madaxweyne sheekh shariif ayaa shir jaraa'id qabanayay ra'iiduu qabanaya si degdega markii la dhahay waa baxay xafiiskii aaday kaamiradan soo qaaday anoo la soo ordaayo xafiiskii madaxtooyada markaa imaaday askariga amisoma waxa ugu dhaystaag bismillaahi raxmaan raxiim kulanti wanaagsan oo waxaan dhammaan akhyaarta nagu xiran baadi naxariif media maanta waxaan ii wadnaa rugcada saxafiye oo xirfado fara badan bulshada soomaaliyeed dhexdooda kuleh cabduqaadir cali xuseen koronto waa shaqsi kule mataqaanaa maaragtay mudan maaragtay inaan inaan kusoo dhaweeyo xariif media waana fikradihii maanta aasaasi noloshiida inaan isbeddel wax ka sameeyo youtube ama horumar cabduqaadir cali xuseen koronto soo dhowo asxaabtaana salaam maxamed carabey maanta horta waxaan aad ugu faraxsanahay inaa wareysi la yeelato inaa wareysato xariif media guud ahaan asxaabta ku xiran waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum channelkanna muxuu ahaa ii sheeg saaxiibkay maxamed carabey kii guduudka meesha dhagta la siinaya dhag intaa siisiin gambaleela dhinaca kale kasoo baxaya dhag siiya waxaa soo furmaaya ool meelay ku qorantaha kusii dhufta sheer meelay ku qorantaha jirta ha lagu sii dhufto like aa arki doontaan liketa iyadana ha lagu dhufto meel walba god walba ha la geeyay channelkan ha loo kala kiciyo guuleysta dhammaantiin meel walba aa joogtaan cabduqaadir waxaan isdhihi karaa dhanka tuugsiga khataraa ku tahay aniga ha carwaakaasaahe tuugsale ma idhihi kartaa walaalayaalow waani baryeena subscribe-ta nagu caawiya like-ta nagu caawiya sheerta nagu caawiya xariif meedii noo kala kiciya cabduqaadir hartaada waxaa jir hadalqabsi halqabsi kuu eh oo ilaa hadda aan muddo toban sana isnaqaano aan kugu xasuusto cabduqaadir waxa waa halqabsigaas boqol shilin ama ku shilin intaan ku siin lahaa hal milyan isaa ku shaqaysatid aan ku siiyo fikirkeeda halqabsi ayaad adig ku shaqaysaa oo dhallinyarada ku saacideysaa cabduqaadir oo fikirkaas korma kugu dhashay niyo horta marka la yidhaahdo dhallinyaro aniga waa soo maray ninka dhallinyarada ah waa qofka keliya ee u baahan in la garab istaago runtiina qof bini aadanah inaad micnaha lacag shaqaysato waxaa ka qaalisan oo ka qiimo badan inaad qof bini aadana kasbato aad bayna u adag tahay oo waxaa kugu xeernaanayo duruufo adag marxalado adag kugu xeernaanayo laakiinse waxaad ogaataa qof bini aadana inaad soo saartid haddaad isbarto adigana waa guuleysanaysaa qofkii aad soo saartayna waa u guuleysanaya sababto maanta haddaan ku siiyo $10 tobankaas dollar waa dhameynaysaa haddaan $3,000 ku siiyo way dhameynaysaa laakiin waddadii aad ku shaqaysan lahayd inta noloshaada ka dhiman haddaan kuu iftiimiyo oo aan qeyb ka qaato runtii taas waaye midda qofka bini aadanka lagu dhisi karo oo yacnii inta cimrigiisa ka dhimanna aada qeyb kula yeelan karto noloshiisa tusaale ahaan ha dirtaan waxba mala kala qarsanayo adigu hadda waxaad ahayd fanaan waxaad ka mid ahayd fanaaniinta reer nairobi markii ugu horreysay aan kuu soo bandhigay youtube iyo arrimihiisa waana xasuustaa oo iga diiday waxaan kuu soo bandhigay editing ood iga diiday photoshop aan kuu soo bandhigay oo iga diiday markii dambena xaqiiqdaa soo ogaatay maanta alxamdulilah editing buuxaa tahay farsamayaqaan video iyo sawir youtubena haddee waxay youtube aa aragteen hadday noqon lahayd fandhux fandhisow xariif medio waa taxan yihiin aan ku dhaho waxaasoo dhana youtubeyaa meelaha ay ka yimaadeen iyo muxuu ahaa cidda ay kasoo aasaasmeen mahadaa ka gaadhi waa saaxiibkay marka alxamdulilahmnaanta koowaadnada iskale cabduqaadir horta kasbashada bini aadanka horta waxaa jirta maalin ani aad isku dagaalay laakiinse dib waxaan ka ogaaday nin hadda saaxiib aad noogu dhow noqday inaad iga saxsanayd maalinkaasa ogaaday ani adoo gaajanahayso oo aan qadeen oo waxba aan ahayn ayaa nin odaye inuu kuu imaaday wax kaa codsaday kabacdi lacag buu kuu keenay lacagtii waa kadiib qisadaas haddaa la jeclaysata inaa bulshada la wadaagno waxay ahayd anigii saaxiibkay oo shiid ah akuna kamayoka wakiika jaabkaya wax ahayna male waxaan ku fakeraynay warbiri maxaa ku quraacatan maxaase ku qadaysaan kolley dhowr sanaa kasoo wareegatay mid hadda asxaabta ka mid ah oo aan rabin inaan xuso ayaa noo yimid
anigu ugu talagalay inuu keed asagana berbeli ka maalin haddii haadiskayaashaas ay iga cilladoobaan inaan asagana u baxsado. Markii barnaamijka aan dhammaynay oo aan wixii ugu shushubay ayuu wuxuu ii soo bandhigay lacag mbesa ma kugu soo diraa mise caddaanaan kuu siiyaa. Waxaan ku dhahay mbesana ha iigu soo dirin, kaashna uma baahni. Waxaan ku dhahay maalinkii aniga aan wax u baahdo anaa wax ku weydiisanaa, laakiin maanta wax aan shaqo aan kuu qabtay aan kaaga baahnaa ma jiro. Saaxiibkii hoose uga qanjirufana wuxuu leeyahy nooga qaadno, waararnaano, waa u baahannahno, shiidanaano, quraacaa rabnaano, hoosu iiga leeyahay. Laakiin anigu waxaasoo dhan iima muuqan. Markii uu baxay xitaa ninka adiga waxaan ku dhahay aniga dabeecadaha aan leeyahy waxaa kamid a qof haddaan shaqo u qabto waxaan jeclaa qofkaas xilligaas shaqadaa u qabta inaan lacag ka qaadan, hadduu yahay qof saaxiiba oo aan rajo iyo mustaqbal in qofkaas wanaag aan ku wada dhaqanna haddii inuu noqdo haddaan rabo. Waa isdagaalnay, wuxuu ilaah qadaray in muddo kadib anigii aan safro oo aan meeshii saaxiibkii uu joogo u safro. Mar allaala markaan koolgareeyey aan ku dhahay saaxiib magaaladaadii aan joogaa fadhiguu ka kacay, wuu istaagay, wuu imarti sooray. Inta maalmoodo meesha aan joogay ha kufin, ha kicin, ha jabin, si kali laabuu ii soo dhaweeyey. Haddaan maalinkaas lacag ugu shaqayn lahaa oo aan lacag ka qaadan lahaa, mudnaanta maalinka uu isiiyey ma heli lahayn. Kasbashada aan qalbigiisa kasbadana maana kasba lahayn. Marka runtii wax la kasbado waxa ugu qaalisan waa qof bili aadana. Lacagta maalinkaas haddii uu nasiin lahaa, horta waa quraacan lahayn, hilib waa cuni lahayn, waa qadayn lahayn, laakiinse waa masquul aa ka dambeyso. Masquul aa tegey, waa dhigey abu, waa siibe maxaa faaidaqabsigaaga kasba bili aadan. Okay, Cabduqaadir, aan balno taariikh nololeedkaaga dib u milicsano. Cabduqaadir, waxaad ahayd rug cadaa saxafi ah oo professionaalkiisa aad u weyn u ahaa. Cabduqaadir sida anaga aan kugu saxaafadda nin waxaa ahayd wariye ah. Cabduqaadir, saxaafaddii iyo wariyenimadaada maxay tahay hal mar isbeddelka wejiga kale ee kusoo u bedelmay dhan kale u wareega? Horta runtii saxaafaddu hal muxuu ahaa ii sheeg waddo keliya ma ahan. Inaad war akhrisid, inaad riboot akhrisid, inaad barnaamij gashid, waxaas dhan saxaafadda waddo keliya intaas ma ahan. Adeegyada iyo howlaha saxaafaddu aaday u badan yihiin. Anigu waan soo maray idaacado, waan soo maray muxuu ahaa TV-n, waan soo maray riboot TV waan soo arkay, muxuu ahaa ii sheeg war akhrin TV waan soo arkay, muddo waa kasoo shaqeeyey barnaamij TV loo tabinayana wax badan waan soo qabtay. Dhan walba oo wixii hadal ku saabsan iyo inaan TV kasoo muuqdaa waan soo arkay. Runtiina marka la yiraahdo xaqiiqda dhabtaa marka la yiraahdo wax soo kordhaayo oo dhinacaas kasoo kordhaya ma laha. Maalin walba madaxweyne farmaajo wuxuu yidhi wax isbedela ma laha, wuxuu yidhi, wuxuu sheegay meeshiya taagantaha news akhrintii meeshiya taagantaha. Laakiin waxa keliya ee maalin walba aqoonta kuu kordhayso, maalin walba tiknolojiyada casriga aada la socon karto, waa in muxuu ahaa ii sheeg aa gasha dhanka farsamada, kamerada iyo farsamada iyo wixii oo dhan waa inaad dhexgashaa. Marka sidaasoo ee tahana waxba waxbaa kugu dhalinaayo. Maalin maalmaha kamida waxaa wareysi aan kula ballansanaa afhayeenka ciidanka booliska waagaas waxaa ahaa Cabdullaahi Bariise. Marka ETN TV aan ahaa, waa baxnay, waxaan ku wareysanaynay xero gaadiid. Kaamirada markaan qaata aniga wax kaamira aan shaqo kuleha male, yarkii kaamiristaha ayaa aniga markii anigi iyo afhayeenkii aan xoogaa sheekeysanay waxaan ku dhanahay wareysigaan bilaabayna, haye mikrofoonkii fiilada dhulkay taalaano. Waxaan ku dhahay saaxiiba mikrofoonka intaa qaadid maa gelisid. Saana u qabtay kaamiradii, intuu ka fiiriyey fiiradiina saana u hayaa mugtahay. Wuxuu dhahay saaxiiba ma ballay soo barinba meel laga geliyey mikrofoonka. Horta kow, maalintaas kaamira waa laygu dhiirigeliyey inaan barto qaabka ku bara lahaa. Maalintii labaad oo yacnii mugta ani waxaan jeclaa wax walba inay process qaataan. Maalintii labaad waxay ahayd madaxweyne Sheekh Shariif ayaa shir jaraa'id qabanayay. Madaxtooyada marka kaamirad kaloo yaraan ku xariiftamaynay shir jaraa'id uu qabanaya si degdega markii la dhahay, waxaan jeclaystay in xaafiiska aado kaamirad weyn oo professional inaan soo qaado.
لكن شقام بكله يعني كان بروين كي حفيز كده أنا كمسؤولة لكن وح شقاء كلها بيرة تعملها بس وابح حفيز كي هذه كاميرا ده سوق هذه أنه لسه أرد أي حفيز كي مدحتوه ده مكا إما هذه أسكري قام يسمى وحو قول استاق لا استاق حالي قول كاميرا ده شد سانة أفيري سانة أفيري ميلا محنك أركي لك لغا سينا بس لك تينسينو ها دوبا لدا دوبا لدا وميش دباتة دي كتاقن تا سيلو دوبا بلايدان انت كفيري انت كفيري انت كفيري نقوى كينو وميش وحلق الدوب عبار مركو دي شح يقدر نحن مقدشون واتقانا كلل كيدا دور ايتها او حان هل كاس كاركي ير كاميرما نذا كاميرا ورالالو كالي بلنيهو وصعر روئي ما وحان سيلو دوبا هان قرأ نيو نيقان وقودقين نعلو ميل سينو فرلو نقلو فركو سي ميل فرلو ما نقل سينا ما ها هيا دوبا لين امرك انتا لغا دوبا وادوب أسكري ويحي أدوب تنقار ما بدأ دون نسكرير واي نفرق ميو وعاق نباتو واي ميل لغم مرة ما أغانا نمرك نفسي لعصنا أو دوب سكو سلعصنا هدنا صوصار صوصار اللي ده واجبك عالك وعلي كاميرو ينكاس هدان إلي حسوسيو وحاواي 3cc إن لده هانجع لها مية كاميرو ينكا قربك إيوا وينك عجلو ينكا ميني دي بيو كشقير واي ها مركا وحي لها قيب لي راذا كاميرا إي قيب لي راذا VCR إن لقي وباها انتا قيب تداوشد عرقا وحان قودا هاي صاحيب وما أخاني أني وحان مقرانا مركو أركي لله إينا إيغتا داعاد إينا إيغتا مركو أركي وح بضان ميشو أنو قلع إنو أركا موكتا وقودا هاي هاي بحث كقاد وحاقا قل وقالت أنت ما أنت سويش أقولير إن أبل كاميرا برتو برتتكو أنا كوجار أيان كو أنا كوجار هرت كاميرا ميشان كسب بلابي إن برتو إديتين أيه هدنا إيش إيش حجي وحن كو أنسدينا إديتين برتو أصاب حي حفيز أنتجي حن كو لنا إديتين أربعة هاي رادي نوريا تحي هاي واقصايو والو يقانايو ها بح بدن لقام قاضايو سد حسنا برا النساء بيلول بنا سدح بقولوا دولار بحنيسا هاي محقوق برايم سدح بقولوا إديتين لا إديتين لا ها هاي وعجز نحلي برايم كسي هاي بنيكل استوديو أوكي ناين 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 وكبرايم سدح بقولوا دولار حدرتان أوكي جامعة مقدشي ما قالوا برتان صدّن دولار واي جامعة مركلة تجاها جامعة ده ها صدّن أوكي بنيكل ناين وحقا قادنا سدح بقولوا دولار وقول هاي مركا حبقات محمى أنا هذا ويح ما أقع أنا ما نفهم سني بوقع سنة مقدشو مجرين سوفتوير فربضنا إليتنا مجرين هذا مركي دم باو حاسو بحاي إيشك هذا بنيك الكوكلة مركي اللي رادو بنيك الناين حكوح جي هذا إلا فوتين وكوكا إلا فوتين مركي اللي رادو وسوفتويره هذا الشادو دومينايو أو حوجا كواليتي في عنا لهين لكن بينك الاستوديو وحي اللي بجبار سدين أو حوجين أو أي فيديو كوالت تلا إن لغو إديت جراي أي أي سوفتوير أو صارين لقى بلعب 16 17 18 وكفش المي أو واحد جرا موسى النقن 19 أسرع أد بهاي كوالت لغة صار ديجي 20 21 23 أي هذا مركي يقدم بس مراين كل جود هذا في عناين مركي ولكن واجس وحلقو شقينا وحوها بينك الاستوديو 9 مركي أدين جو الله يعبن هي أقسمه يجي عبد الله ولالك هل كان كسلام وحوجوده نيه هو وحوجوده هاي العقتي أهد هذا إيه كانوا أنا مركو واجس عن كتر سنة ونقول إذا غفي على الصبحي ها صبحي كله وبحنا الصبحي أنا بعوينا وتها بعد سوين قلب كديل جار العقة كبعدونه دور مليون مليون أيضاً ها ووحوجوده هاي ملها وحستاكوده هاي ملها بعض هذا وحوجوجران حفيز كان تجا أقسم العكتي سكلاسينا كامريستان كلاسينا أنت كلاصوب بحات وكان علس ليرا زوبك ويا لكينا مش أسكري جناي أسكري جناي ها مركو حولاني والعقنا ذا يكينو أنا حفيز كان محن كقبتها وحبك ما قبت مركا إديتين كان كبر ها حوجا مركا اسمه عيسى بلاونه ما مرة بيجا داخل بكيسي وحاس مركا سوقو داني ولا يلا كبره هذه معلومة اسمه معني وأنا وبهنا يا ها حديدا يا ها محو عيشة مية سو مالي محمد الدّي أركه وحينا أباهن تاني هو حوجا دبي كالا لا بناء إنه مكان نتسن ديدا لا حانسمي مركا مالمها مركا مالم إز دبالي هذه مدة كدي بحوجو ده هاي ما أنت ما بكاي لا كالا إنتي مو حالة براي ويندو موف ميكر سوفتوير ليه هذا وحنا لو كنا كمبيوتر ده لو سو دجيا أبليكيشن كاس أبليكيشن كاس براي صبح كلا كحجي غورغيغا اادي
وزير وزير أو عايو حنقوله وزير ورئيسان كهرباء ويا إيه ما وقوله الصبح على سي مكوسو دل مكرها على سي وزير كوسو دل مذي وحاول لابد يكون يسديدي ها لابد يكون يسديدي وا وصار عري وزير كي سد حس على الصبح نمو ورئيسي وكذا مست ها قرو حفيز كوا عري وافد يستي حنقول قدي ماشي وعدي واسس صاري إلى أمر كيس فيديو مركز أساس صاري عدكي عندي عدكي يعدكي وزيركي وهل له يا وزيركي أنا نو هل له يا وعن روا تي في هنا بس يصير عدكي وزيركي هنا جو جسد عدكي أقوى هل له كده عدكي وزيركو صدق له أساسين لوكال عبادي لا بد عدوا يروين تم اللي صابرين هذا أنا هنا ما عد معصوص الكاميرا كيم الكاميرا دا اللي صابرين بديله أنا تم ما بلي صابرين استوكو أنا إنه من فماكر كه وح كامبر سيف جرن يديت وح عزمه يبرع لكيسة عدوا كانوا لا بد عد كنت بعاي سدلوك اللي جل ما بيبرع لقوا مبرع عمل هاي مركب حكوله قد بونا تمركب سوختي قصة وهو عاي صحيح إيه ما هذا ها دباجري ها هو ما هذي حكوله هاي نيهو لا بد عد سلي لا صح سان ميلو دكسي كان دغلوسي وحانيو marka aadan garaneynin di marka aad wixii aragtid farqi aw dhaxe dagdag leelisi bisna wixii dhan maanta dhan aan yeynay dhididka iga socdo wa yaabe gabadhi shaax saddex mar afar mar shaax keen leysa u dhahay xal raadinaa waana keenii wa adiga horta ha editing anoo window move maker ka meesha kasoo babartay adiga tv yahowda ka baxay idaacad leeyahay noqday muddo kadib ayaa codka nabada ani waxa isku heystaa in aha editing buuxo professional waxaan ka ogaayay window move maker lan bartay waa soo baxay ayaa codka nabada anoo joogo ah yar abdirxiin ceyn la wariyado halkana ka salaamaya ah wuxuu computerkeena oo warqabadka idaacada noogu shubay binical studio 9 oo noogu shubay waa kiis 300 dollar lagu dhahay ha bas waqabtu wa kubab bartaadi barbarasho wax markaa baranaysan wax dhib badan ma leh photoshop asagoon lagu shubay photoshop ku barna markaan dhahay horta ko waxaan sameeyay sawir aan sameeyno google ka waxaan soo dejiyay cunug oo kaadinayo oo kaadidiisa afka ay ku dhacayso faada waqabtu gole sawirkeega madaxa inta soo jaray cunugi dab ku sii cunugi yaa waati cunugi kaadina waxaan ka dhigay in afkaan kaadi in macna igbaalki macalin ka soo bixayso afkayga ku dhacaysa ka dhigay walaa ardayni ma ani la warbarasho la iga taamugta adaas ku bartay macnaha sidee madaxaan horta meesha loo soo geliyaa haye sawirku intuu ku dambeeyay abdu qadir sawirkii muddo kadib waxaan xasuustaa qof moobilkiisa ugu jirta waa faafa adeefay sawirkii ilaa kombiyuutar ugu jira muqta qof aa ugu dhah niyo cunug yariis oo afka isaga kaadina arkee sawirkaas adimi adoo yar miya macnaha haa war anoo yaro ahaaye meesa muxuu ahaa moobilkaaga ugu jira marka ii sheeg alxamdulillaah meeshii aan ku bartay editingkii 9kii anaa isbaray kadibna waxaan la shaqa bilaabay Somali Channel 2019kii 2019kii dhamaadkiisii adiga 2019kii bilowgeedina toos ayuu shaqada u galay TV-gii 9kii aan ku shaqeynay kadib waxaan la shaqa bilaabay hay'adda raadada CCD Center for Community Dialogue oo aan muddo dhowr sano la shaqeynayo hay'addaas markaa muddo bil walba waxay qabaneysay bil walba afar seminar walba waxaan jeclaa markii inaan wax ka bedel ku sameeyo taasa markaa waxay ugu dhiirigelisay inaan editingkeyga xoojiyo inaan isbeddel sameeyo inaan software maxaa cusub iraado aan software cusub sii raadiyo muxuu ahaa Nairobi markaa imidna software badan oo free ahaan helay oo waxaan bartay website-yadii Muqdisho xogaa internetka ciriiri iska ahaa inta badan markaa fursad ballaaran Nairobi markaa imid waan helay markaa Nairobi imidaan waxaan bilaabay inaan bal dadna u faa'iideeyo aadna faa'iideysto arday badan oo aan muxuu ahaa isheeg waqtigayga aan siiyay oo aan u faa'iideeyo waa ay jirtay kadibna YouTube iyo social media 2015kii aadmay 14kii ayaan arimaan oo YouTube-kani waxaan aan inaan guda gala aan damcay YouTube aan sameeyay taasna qiso waa naftirkeeda haa waan u baahnaa qisada naftirkeeda YouTube iyo waxyaalaha kale naftirka kaamirada ka fuxuusa soo dhawow baadi haa sax marka waxa dhacday YouTube-ki taya video production YouTube leeyraado aan sameeyay YouTube-ki marka aan meel laga maramaa qaan waxa laygu dhaaniyo nin hebel u tag nin hebelki u tagay nin hebelki wuxuu ugu dhahay niihow hadaaratid YouTube lacag in laga ka sameysid waa inaad soo kicisa markaasna YouTube caaw hada sameysid isla bari hayeesiin waa haysatay
في رهان كجبل وسوق عبالك هذا نوع حبا يقل دمه وأتجي حن كده واحد نجسح هذا نوع يجسح وعي وديبو يعلي يوريلا أدرى يوريلنا محامل لجعل سيا جعل السيا ما يجي أصاب كو قرن جعل سيا سينا ساق سيسو عن سا أكتف وها ولي بحتى واجه اسم جرين هذا one month وين وقعت جنلك مركز كدي بقى يوريلا دهليسا نيتوكا قوليسها واجه سنين عقوسي شيء جاو ها مركز سوي حلو كده هاي هذيك السمين سو okay dib kala wax hadan wax weeyeen maada dhanka adsensiga adsensiga aqoon ma lihi waxaan ka dhigay wadan liiraada kazakhstan intee waligi ku arkay kazakhstan akade laanti kazakhstan aan intee joogaa nairobi ya halin kare waa u tagi hal malaan ugu dhah adiga alxamdulillaah waxaan go'aansaday in muxuu ahaa ii sheeg dibka aniga aamaray inaysan marin asxaabteeda gaarka inaysan marin in muxuu aha ii sheeg aan galgal sameeyo galaan galan sameeyay dadaalan sameeyay baaritaan sameeyay meesha ay asxaabteeda ay filin hindi caawa ka daawanayaan aniga filin hindi aan daareer hindi ahaan jiray hindiga aan joojiyay cashid leen daawanaya ku dhe aw youtube ya ka buux mugse hindi meeri monetization shankiya he oo ku dhaa wax aad ka fahmaysid male laakiin qaar saxan oo ku jiraan markii dambana waxaan helay YouTube-yada saxda ee qolada YouTube-ka casharadooda laga helo insider qolada ilaahdo YouTube creators-ka qolada ilaahdo iyo meelo kale fara badan marka alxamdulillaah YouTube-na sagana howlo fara badan oo la soo maray waxaan xasuustaa dumaashidey dumaashidey oo jirtaa waxay dhahday waxay maqashano halkana ka salaamayaa dumaashidey cudoon barashaale waxay maqashay hebelan soo dacwayay dacwada iyo waxba la soo anagoo tashaneyno qolo dagaal nooga imaatay wax ka tashaneyno maqle moqta taliyaha oo saliga heesto Nairobi Bangani adeerkay waa midin waa arintaas wax ka qabanayay askar soo socotana ma u jeedi dacwad askar la arki jiray maxay tahay dacwada waxaan ka hadlaysaa marka ii sheeg wax badan oo shacabtirana waa jiraan waa qasir inuu dhacday Cabdiqaadir mid waxa jirto aad ugu dhiran tahay oo ah inaad qof walba dhan yar ah aad YouTube ku saacidaysid aad u samaysid kuwana dibaad kala kulanta kuwana way kartaan wanaagaag Cabdiqaadir oo maxay tahay go'aanka hal ku dhigaaga oo dhanka dhalinyarada inaad YouTube-yada dhankeeda ciqaabada ka imaado wax walba oo Cabdiqaadir sida aanaga goob joog u ahnay aniga iyo oday kale aan kula joogno qoto walba ciqaabada fara badan aad xalisid maxay tahay hal ku dhiga ee Soomaalida aad la damacsanayso horta ii sheeg sida aad jeceshahay Allah subxaana wa ta'ala laga helaa aniga runtii qof walaala qof saaxiiba muxuu ahaa qof aanan garanaynin qofka hadduuba Soomaali hadduuba dhalinyaro yahay Soomaali xitaa yuusanaan Ilaahay wuxuu doonaa ahaado hadduuba dhalinyaro yahay waxaan jeclaa hortina caawiyo wixii aniga aan dhaamo awoodeeda inaan ka caawiyo waan jeclahay laakiin bulshadan shantaan farood Ilaahay muusan simin qaar baa kula fahmaayo aniga bini aadanaan ahay waa danaysan karaa mashquul caruur igu xiriirto caana iyo waxa laga rabaa baalkuna dhibay baambas liirahdo maalmo kadib waa dhammaanaadi waxaas inaan ugu xeeran marka ii sheeg ani hadda adigu ku caawinayo wax dhaqaalan aanan kaa rabin inaan garabkaaga istaagana aan rabo maalmo mashquul waan geli karaa maalmahaas aniga aan mashquulay micnaha ii sheeg xumaan ha igu bedelin xumaan ha u qaadanin hana igu canaananin caawinaada adiga aan ku caawinayo macnaha hana problemka Nairobi ka jira waxay tahay ani hadda dad badan waxaa jira dabaal agtoodanka dabaalkana wax kale ma ahan macnaha caawinaadas aan caawinayo hambalkaas aan ahay daacadnimadaas aan iska ahay garab istaagaas aan u muujinayo qofkii aan dhaqaale ka rabin qofa YouTube-kiisu sameynaya ilaa uu dhaqaale ka yeesho uu shaqaysanayaa anoo shiidsana laga yaabaa inuu kurkayga dhaqaale ku qaato haddana ani waxba kama rabay shaqayso okay qofkaas uma arkaayo wanaagga ani aan sameynayo ma arkaayo uma muuqato wuxuu u fiirinayaa meelaha qaar iyo doqonnimada iyo nacasnimada iyo wuxuu dhinacaas uu ka dhadhaminayo ka fiirinayaa ha runtii caqabado badan ha marka runtii aniga هذه عقلي اللي يراهدو أنا وزد بالين هيا لكن عقلي هدي اللي يراهدو
iska dhaaf ilaah wuxuu igu gargaaray qofka ana i xumeyn raba xitaa ishiisa markaan fiiriyo inaan muxuu aisha qofkaas xumaatadu iga damacsan yahay xitaa inaan xoogaa qiyaasi karo wanaag iyo xumaan qofku waxa uu leeyahay waxay soomaalia dhahdaa qofkaadan hal daqiiqa ku baran maalmo badana ma baranaysid sidaasoo itaana waxaan jeclahay qof walbo i xumeeyo inaan wanaag ugu bedelo cabdiqaadir waxaa jirto mid kale aan aniga aan kula yaabay shaksiyadeeda haddaan ka hadlo cabdiqaadir waxaa tahay ruux u damqada dumarka soomaali had iyo jeer haddii qof xumaan ku sameynayo haddii qof wax xumaan ka sheegayo haddii social media la dhiga badanaa cabdiqaadir waa u gurmataa markaad u gurmatay dumarkaas soomaalida waana la talisaa qaarkood ra iyo cilan kuu soo dhigto cabdiqaadir dumarkaas soomaalida ma jira kuwa wax kaa qaatay kuwa aan wax kaa qaadanina ma jiraa niyo horta hanuunka alla subxaana wa tacaala iskale wax walbana muxuu ahaa ii sheeg qofkaas ku dhacayana 1000 sano ayay ka weynyihiin aniga gabadha soomaaliyeed runtii gabar weyna la dhalatay weyna dhashay waa u dhaxnay waan dhalaynaa runtii gabar arig agteeda qaaliya ku tahay runtiina hadda midda aad qabto marka laga soo qaaday xitaa macnaha wax kasta oo dhaco awood ma lahan tabar ma lahan waa daciif runtii xitaa midda aa qabtid awoodda keliya haysato waa inay kuleetig intay kugu dhagtay ay ufur ku dhacdo marka ii sheeg maadaama ay daciif yihiin oo yacni u baahan yihiin in mar walba garab la siiyo oo la garab istaago ani waxaan jeclahay inaan mar walba caawiyo oo garab istaago oo moral sabooda u sameeyo hadba kuwa qaarkood social media dhibaato kasoo gaartaa kuwana muxuu ahaa ii sheeg si caadiya garab ugu baahan yihiin laakiin sidaasoo ay tahaba marxalad kasto ani waxaan jeclahay inaan garab istaago xitaa barnaamijyo badan wareysiyo noocaan oo kale oo aan ka qayb galana xitaa waa ku dhiirigeliyaa in dhibaatooyinka ugu badan waxay kasoo gaaraan sawirada oo yacni isheeg waxaa loo yaqaana kalsoonida kalsooni hadda ma jirto sanadkan hadday jirtana waxay ka jirtaa meelo gaaban iyo shaksiyaad aada farakuturistka ayay kalsoonidu ku dambeysaa ha waxaas ku dambeysaa marka ii sheeg hadduu ninka ku qabo iyo hadduu saaxiibkaa yahay mar walbaba ani waxaan idhaahdaa anagoo comedy comedy wax ugu sheega waxaan idhaahdaa xaafadan inta ka hooseyso sawir muxuu ahaa ii sheeg haba ka qaadinba diibo maxay tahay mobeelkan adimaa samaystay yaa sameeyey gaalaa sameeyey application ku jira yaa sameeyey applicationadaas waxaa ku jira authenticate waxa la dhaho fasaxa u siinaysaa markaa fasaxa siisid sawiradaadiiba wuxuu haystaa fasax u haystaa wixii yacni qaar uu arkuu qaadana videoyada qaar uu qaadanaya marka ii sheeg saaxiibtaha dirsan karto ninkii iisoo dir ku dhahay si qaldan inta hadda saaxiibaa tihiin beri waa isku xumaan kartaan marka ii sheeg arrimaha facebookyada xitaa naftirkooda gabdhaha soomaaliyeed khaasatan hadda waxaan rabaa barnaamij si gaara uga hadlaayo facebook iyo caqabadihiisa inaan bal dadka uga faa'iideeyo annaga dadkeena maanta waxaa laga yaabaa erey ani aan dhahay inuu ku mashquulo inuu yacni fanaanadan aan wato meeqa barnaamija koranta ku gashay waxaasuu ku mashquulaa laakiinse wuxuusan ku mashquuleynin war facebookaaga seef ma yahay securitygaaga ma sugan yahay maxaad u baahan tahay inaad muxuu aha ii sheeg sidee ku badbaadi kartaa sidee yacni securitygaaga ku adkeyn kartaa youtubeaa samaysatay youtubekaaga secuur ma yahay maxaa kugu xeeran maxaa kula gudboon shaqadaadii howlihii aa qaban lahayd busyaa tahay sheeg bulshadii u faa'iideynayana oo ku mashquulsan tahay adigiina ii sheeg howlahaagii waa gabtay marka waxaan rabaa inaan bal ayagana indhaha u shito barnaamij inaan ka diyaariyo social media inaan barnaamij ka diyaariyo qofa waxaa arkaysaa telefoonkiisii banaanku yaalaa emailkiisii banaanku yaalaa date of birthkiisii banaanku yaalaa muxuu ahaa ii sheeg waxyaaba badanaa facebookiisa ka qaldan waa dayacan yahay sida loo adkeeyay ma yaqaano muxuu ahaa xitaa wax kale iska dhaaf war maxaa telefon lambarka facebookaa kuugu seefgareysan ma kan hadda aa wadatidaa mis waa kii hore emailkee kuugu jiro kood xaguu kuugu diri doonaa beri ka maalin waxaa arkaysaa war facebookiga hawduu ka baxay sababtuu ku baxay maxay tahay sababaha ay ciladan kuugu soo laabanaysa maxay tahay waxaasoo dhanna waxaan jeclahay inaan mid kalaal sii sameynaya marka inaan mar barnaamijyo uga sameynwaa soo gabagabeyneyna cabdiqaadir barnaamijka shaksi ahaanteedina abaal baan kaaga hayaa maanta inaan adag ku wareysto sababtoo ah
dhiirananta inaan aniga nolosheyda sawir kale anagu nolosheyda ilaahay ayaa sawir kale u yeeshay u duwan oo wariye inaan amal adig ku wareysto maanta insha Allah geesinimo waana inda adiga andi kara maya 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 maxaa ii sheeg ruux waxaan la sameyn karin adduunka ma jiro wax walba oo isku day gaalada waxay tiraahdaa try is the best fad marka ii sheeg wax walba oo isku day wixii la isku dayo dadaalaha uu gaaraa marka waxaad adiga beerato ayaana beri goosanaysaa marka cid hadda maanta dayax gacmeedkaas la tagaa ujeedid muxuu ahaa qofka tagay waa bini aadan 9 bilood oo ku dhashay dhicisin yaa xitaa ilaaha ilaaha og laakiinse haddiiba adiga aad awood u leedahay inaad wax qabsan karto wax allaale waxaad qabsan kartid intaad awoodid goorma awood leedahay waa intaad caafimaad qabto waa intaad dhallinyarada tahay beri waa gaboobaysaa waa duqoobaysaa waxma qaban kartid inta hadda wax baran karto waxbaro intaad aqoontaada kordhisan karto waxbaro youtube hadda maanta waa aqoontii oo dhan aa ku jirto wax allaale waxaad u baahan tahay meeqabay gabadhi u baahan tahay youtube-ka ku jiraa editina u baahan tahay youtube-ka ku jiraa aqoon kale english arata inaad isbartid youtube-ka ku jira wax walba maanta youtube-kii ku kooban yihiin oo ku idilihiin aqoon oo dhan how to tutorial qararac af ingiriiski iyo layara hadaa kasaysa xitaa wuu ku saacideynaa uu ku caawinaa geli adiga mafahantaa waxaan ujeeda hadda ka hore heestii shalay aabahe uu dhegeysanaya ko googleku ku qor adiga wax walba iska google garay adi wax lee kaaga soo baxay wax lee kuu soo baxay muxuu ahaa ii sheeg anigu macalin maahi waxaan nahay dad saaxiib ah waxaan nahay dad dhalinyara oo iscaawiyo aniga wax badanoo aqoon u lehanaa jiro laygaga aqoon badan yahay sidaasoo ee tahana muxuu ahaa ii sheeg war aqoontaada haddaad la gabato ani 2 xaraf caawa haddaan soo barto waa soo qaada carabi labadanaan helay hoo iga qabso adigana labadiyaan siinaa ninkii jaamacadda kasoo baxay aqoontiisii iyo wixiisio dhan watana waxaa laga yaabaa inuu la gabado ani lama gabanayo labada aan barto caawa gabadha walaasheedaan siinaa ama muxuu ahaa ii sheeg sababtaa beri noolaan ah aadanan ahay naftan meesha loo soo joogo allah subxaana watacaala ayaa og cid ogaan kartaa beeraa tahay malahan marka inta aad nooshaha ayaa qof walaalana caawin kartaa inta la nool yahana lays caawin karaa oo lays garab siin karaa marka dembigeen iyo dembi waalidkeen baa allaha dhaafo haddii aan wax qaladnana waxay ka ahaatay xag sheedaan wixii aan saxanana xag allah ayay ka ahaatay inta aan barnaamijkan barnaamijka xigo xariif media runtii subscribe ha la saaro ninka odaygaa iskale ha loo kala kiciyo videoyadiisa sheer ha lagu sameeyo waxaan rajaynayaa aniga cabdiqaadir korontaana haddaan ka mashquulsanaa waayihii ugu dambeeyey wixii hadda ka dambeeya inaan xoogga saari doono sida xariif media cirkaas uu ku geli lahaa inta aan barnaamijkan barnaamijka xigo dib ugu wada kulmi doono waa anigii iyo saaxiibkay maxamed carabe indha caashaq oo idileh sidaa iyo nabad